بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو وناكسن داود يالا قضبادا وراركا عاوان دين هينانا وحاكمدا مدحوين فرماجو او دربابا باللابي اولولي يسا دورشادا كدباركي او ماانتا كولان حساسيا لقاتي مدحدا مامول قوبلاجيدا دالكا يقودون كاللبادا قالي بارلمانكا فدرالكا سوماليا فيلا سوماليا او واركاسو سارتي كولان كي ماانتا مقدشو كولي حماري مدحدا دولادا فدرالكا يكو مامول قوبلاجيدا دالكا maxaa iska bedelay hanaanka loo ansixinayo heshiiska doorashada ee lagu gaaray Muqdisho warbixin xasaasi ah ayaynu idin kaga haynaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo hal arin uga digay xilibanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya galmudug oo guux cusub oo ka soo yeeray iyo xilka gudoomiyaha baarlamaanka oo si aad ah isugu hayo madaxweyne Dani oo niyadda u dajiyay mahad cawad iyo xilibana kale oo si aad ah u walwalsan dawladda federaalka ah iyo wakiilada beesha caalamka oo maanta shir xasaasi ah ku yeeshay Muqdisho iyo Soomaaliya oo shir gudoomineysa shirka 75-aad ee golaha guud ee qaramada midoobay waa xagaag daawadayaal intaas aad daawadteen waxay hayeen qodobadeena wararka caawa kooda ugu waaweyn imikana ku soo dhawaadayagii oo intaas ka faafsan hadii aad booqashadaadii ugu horeysay channelkeena YouTube-ka iyo wararka dheeriga ah ee aalab halkaan aan ku baahino idinkuna aad iyo aad u mahadsantihiin marka la soo dhawaada waxaan ku bilaabayaa wararkeena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu markaasii magaalada caasimadda Muqdisho ka bilaabay ololihiisa doorashada kadib kulan maanta uu la yeeshay madaxda maamul goboleedyada iyo gudoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyada oo fila Soomaaliyana ay kulankii maanta war ka soo saartay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta kulan wada jira la qaatay madaxda maamulada dalka gudoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya madaxweynaha ayaa kala hadlay mas'uuliyiintaas muhiimadda ay leedahay in la sii anbaqaado qodobadii ka soo baxay shirkii Muqdisho ee wadatashiga doorashooyinka iyo dhameystirka heshiiska dhowsamareeb 3 madaxda ayaa sidoo kale ka arrinsaday sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho waqtigeeda ku dhacda kana turjunta hiigsiga iyo horumarka ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed sanadihii la soo dhaafay si loo xoojiyo kalsoonida ee midnimada nabadda ee dalka kusimaha agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Haashi ayaa isaguna tilmaamay dadaalka madaxdu ay ku bixiyeen sidii loo sii anbaqaadi lahaa dhammaystirka heshiiska doorashooyinka oo hagaya in doorashadu ay waqtigeeda ku qabsoomto kulanka ayaa ku qotamay sii anbaqaadida qodobadii warmurtiyeedkii ee 17-kii bishan ay wadajirka u soo saareen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir kaas oo qodobkiisa 17-aad uu qeexayay in heshiiskan siyaasadeed loo gudbinayo ama loo gudbin doono baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si ay u meelmariyaan madaxweyne Farmaajo ayaa kula dardaarmay gudoonka baarlamaanka inay sii anbaqaadaan qodobadii ka soo baxay shirkii Muqdisho ee kana gutaan waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran dhaqangelinta qodobadii ka soo baxay madaxda dawladda federaalka ah iyo kuwa maamulada dalka ayaa dhawaan heshiiska madanbaysa ka gaaray khilaafkii ka tagnaa doorashada kaasi oo muddooyinkii dambe horseeday jahwareer siyaasadeed oo horle heshiiska ay madaxdu ku gaareen Muqdisho ayaa la horgeyn doonaa xildhibaanada golaha shacabka oo uu hore u sheegay Farmaajo inuu ku celin doono heshiis kasta oo laga gaaro doorashada waxaana taagan dood ay xildhibaanada qaar ka qabaan heshiiskaasi kuwaasi oo walaac xoogar ka muujiyay qodobada ay sida wada jirka ah looga soo saaray shirkii Muqdisho halka gudoonka golaha iyo xildhibaano taabacsan ay u sacabtumayaan heshiiskaasi isla wararkaas ayaynu ku guda jirnay haddaba maxaa iska bedelay hanaanka loo ansixinayo heshiiskii doorashada ee lagu gaaray Muqdisho madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa si wada jir ah kulan ula yeeshay gudoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka kuwaas oo markaas isdiidanaa muddooyinkii ugu dambeeyay kulankan oo laba ujeedo lahaa ayaa marka hore lagu soo hadal qaaday sidii dib loogu soo celin lahaa wada shaqayntii u dhaxaysay labada aqal isla markaana loo dhameyn lahaa wax walba oo culays ka dhex jiray in la soo dhameeyo khilaafka labada aqal waxaa lagu soo hadal qaaday shirkii ay madaxda maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe ee ku dhex maray magaalada Muqdisho waana dhammaystirka heshiiskaas heshiiska doorashada ee ka koobnaa 15 qodob laguna gaaray Muqdisho waxaa ku jirtay in baarlamaanka la horgeeyo sidaasi darteed waxaa si wada jira loo horgeyn doonaa labada aqal si heshiiska doorashada u noqdo mid dhaqangala waxaa loo baahan yahay inay si wada jira u ansixiyaan labada aqal ee baarlamaanka sida wararku ay sheegayaan waana sababta loo horgeyn doono maalinta Sabtida xildhibaanada golaha
madaxda maamul goboleedyada tan iyo markii ay heshiiska la gaareen dawladda dhexe waxay muqdisho ka wadeen olole ay taageero ugu raadinayaan ansixinta heshiiska waxayna kulamo goonigooni la yeelanayeen xubno ee markaasi ee ka tirsan golaha shacabka oo deegan doorashadooda ay markaasi tahay mid kamid ah ama maamulada ka jira dalka xaal sugi doona ansixinta iyo diidmada baarlamaanka ee heshiiska lagu gaaray muqdisho kaas oo la isku raacay in doorashadu ku dhacdo waqtigeed lana bilaabi doono doorashada si hor dhaca bisha November ee soo aadana dhinaca kale hoggaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu u digay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha maamulka ee Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa codsi ku saabsan heshiiska doorashada u gudbiyay baarlamaanka koor maalinta Sabtida ah oo lagu wado in la horgeeyo isagoo sidoo kale ka digay in heshiiska la fashiliyo dawladda dhexe ee maamul goboleedyada ayaa ka heshiiyay arrimaha doorashada waxaana ka soo baxay warmurtiyeed ka koobnaa 15 qodob Saciid Cabdullaahi Dani oo difaacayay heshiiska doorashada ee la gaaray ayaa uga digay xildhibaanada baarlamaanka labada aqal inay carqalad ku noqdaan heshiiska la gaaray wuxuuna ka dhawaajiyay inaan cidna loogu markaasi darnaan doonin Dani ayaa kulan soo dhaweeyna loogu qabtay Muqdisho waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada xilka sii haya iyo waliba sidoo kale maamulka gobolka Banaadir beesha caalamka waxay qabaan walaac ku saabsan hannaanka doorasho ee lagu heshiiyay waxaana jira olole baahsan oo ay madaxweynayaasha maamul goboleedyada ka wadaan Muqdisho tan iyo markii heshiiska la gaaray madaxda maamul goboleedyada waxay doonayaan in la ansixiyo heshiiska ay ku gaareen ee caasimada dalka waxaana la ogeyn doorka ay beesha caalamka ku yeelan doonto sida baarlamaanka uu ansixin doono heshiiskaasi geesta kalena ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in uu buuq ka taagan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo isku soo sharaxayaan xubno kale mowshin ka dhana guddoomiye ee markaasi Maxamed Nuur Gacal ayaana la sheegay in hadda la diyaarinayo isla markaana beeshiisa ay durbaba ka digtay arrintaasi xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa abaabulaya mowshinkaasi iyadoona durbaba guux cusub uu ka dhashay arrintaasi waxaana laga dareemayaa caasimada Galmudug ee Dhuuse Mareeb mid ka mid ah nabadoonada beesha murursade ayaa sheegay in tani hadday dhacdo ay markaasi macquul tahay in qoor isna xilkiisa uu sidaasi ku waayo tan iyo sidii qeyr xilka ra'iisul wasaaraha qaranka looga tuuray 22-kii ee bishii Luulyo ee sanadkan waxay abuurtay buuq siyaasadeed oo beeshaasi markaasi ku furmaya markaana waxaynu eegaynaa dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa maanta shir waxay ku yeesheen Muqdisho si hayaa ra'iisul wasaaraha dalka mudane ee Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa gudoomiyay shir u dhaxeeyay dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka oo maanta ka dhacay caasimada dalka ee Muqdisho shirkan oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen wasiirada ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha amniga dhaqaalaha bulshada iyo siyaasadda si hayaa ra'iisul wasaaraha dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo faahfaahin ka bixinaya shirka ayaa yiri waxaan maanta shir isugu nimid aniga iyo xubno ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta iyo beesha caalamka gaar ahaan dalalka inaga taageera dhinacyada amniga dhaqaalaha arrimaha bulshada iyo siyaasadda inagoo kala hadalnay dhinacyadaas iyo markaasi horumarka laga gaaray heshiiska siyaasadeed dhaqaalaha iyo dibaabeynta socota ayuu yiri Guuleed mudane Mahdi Guuleed ayaa sheegay sidoo kale shirka in lagu lafaguray qorshaha ay ciidamada Soomaaliyeed kula wareegayaan amniga dalka iyo wadooyinkii arrintaasi loo mari lahaa shirkan ayaa lagu bogaadiyay horumarada ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ka gaartay muddooyinkii la soo dhaafay iyo sidoo kale joogteynta iyo xoojinta wada shaqeynta dawladda iyo saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya taageera ugu dambeyntiina Soomaaliya ayaa shir gudoomineysa shirka 75-aad ee golaha guud ee qaramada midoobay gudoomiye ku xigeenka golaha guud ee kala fadhiga 75-aad ee qaramada midoobay aana danjiraha Soomaaliya u qaabilsan ee qaramada midoobay danjire Abuukar Cusmaan Abuukar Baale ayaa la wareegay shir gudoonka qayb ka mid ah fadhiga 75-aad ee golaha loo dhan yahay kaas oo sanadkan madaxda caalamku badankood ay kaga qayb galayaan dhinacaasi online-ka shirka oo sanad kasta la qabto bisha September ayaa waxa sanadkan xoogga lagu saaray saameynta uu cudurka corona ku yeeshay bini'aadamka oo dhan tallaabooyinka ay dawladuhu u qaadeen la dagaalankiisa iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee markaasi ka dhashay si ayaa ra'iisul wasaaraha dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo jeediyay khudbada rasmiga ah ee Soomaaliya ay ku mataleyso shirkaasi isagoo Muqdisho ku sugan ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka doorashooyinka soo socda oo laga gaaray heshiis siyaasadeed saameynta dhaqaale ee Soomaaliya ka soo gaartay COVID-19 iyo sida dawladdu ay xoogga u saartay xakamaynta cudurkan
dhamaadka bishii juun ee sanadkan ayaa Abu Karbaale uu ka mid noqday 22-ka madaxweyne ku xigeen ee fadhiga 70-aad ee golaha guud ee qaramada midoobay jeegadaas oo ay Soomaaliya ugu dambeysay 1997-kii guud ahaan daawadeel wararkii oo caawad kala socoteen jaraalka intaas ay ku dhayn yihiin wararka warar la mid ah intaan markala ku kulmi doono waxaan idin kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo